beelaha Soomaaliland halkan isugu yimi labada reer ee halkan fadhiya ee shaqaaqada kala gaadhay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanta bacdi halkan hadal badan ayuu kamay siraa ma hadal hadalkii uu waayaagay waxaan ka xumahay inaan sheego inay dhacaan labadaa reer oo anugu aan qabay inay reer kale isu yihiin ama beer kale isu yihiin dhaqankeenu ma ahaa ciddii meel wada degta ee ismamaala aan kala maarmayn beer baa loogu jiray beer baa halkaa degta waa beer kubeel beela ma aha beer shaqura ee is-a ee ilaahay meesha ku wada abuuray ee minbarbaraad ilaa xod iyo taxan ee aan kala maarmayn ninanii ka maarmayn ee walaalaha isdhalay ee isku midkaa naga sheekaynayay waxaa dhexdooda ka dhacay waan ka xumay marka hore marka labaadna waxaan ka xumay anigoo mas-uuliyiintoodii ka mid ah aniga rag badan oo kalaba mashkiladaasoo mudaanka soo socotay in badanaana waabwaabinay ay noo suurageli weyday inaanay halkan ay gaadhay gaarin waxaan ku faraxsanahay wax kastaabaa dhacaana inaan maanta labada biloodla isu keenay ee ayagu isu yimaadeen waxaan ku faraxsanahay haddaan xukuumaddii qaranka ee hadtalada gacanta ku haysaynahay ciidamada ama dhalinyarada isku dhacday ee beeraha ee aaga joogteen ugu dagaalamay ciidamaanu geeyey laakiin jeelasha iyada maanta kuma jiraan oday iyo caadil iyo nin garboob aanu xibnay aanu mushkiladaa u xibnay oo layidhi sidnadu wada ilaahay nuguma qaban tahaa waxay ka duwan tahay shaqaaqooyinkii aniga maxamed kaani aanu ka qayb geli jiray minbar ilaa galbeed laba qoys oo isdilay ama laba reer oo isdilay oo wani noogaa wadir maanu arag sababtoo ah laba reer oo isdilaaba waxa dan ugu qaadan jirtay sidaan layaga isu keenay annagu libta ma lihin islimaatinka idinkaa loo gartay hadday tahay dhaqankii idinka soo gurmaday gobollada kale iyo haddaad tihiin raggiini hawsha ku dhacdayba waqti nagumay qaadan siday noogu qaadan jirtay inaanu dadka isu soo masulxano isu soo jirabsanaxno oo isu keeno mudday nagu qaadan jirtay inaan qolagola diido mudday nagu qaadan jirtay inaanu kaa soo masulxino mudday nagu qaadan jirtay in shuruudo la xino ilaahay mahaddii waxaa ah inaad nagaga filaateen xukumad ahaan inaad idinku isu timaadeen bayaankii nabadda jeediseen dhaartiina ka soo shaqayseen annaguna intaabaa nisbigu joogna waxa ballan annaguna aanu qaadnay laheer madaxweyne haddii ay arrin ciidaniya woo tahay iyo hadday dhaqaalo tahay weli intii aanu howlgelaynay aniga iyo ninka meera maxamed kaahin haddii goob meesha la necab yahay ama lagu kharibay baa naloo diri jiray nin la ilaalin jiray baa hasna meesha nagula xiran hasna diina hayada dowladdii madaxweynu ka maarmin waa markii ugu horreysay ee toddoba habeen ama saddex habeen ugu dhaxo beere is haysta sacad wasiirkan iga horreeyay kala gaartay marka waxaad u aragtaa annaguna xukuumad ahaanta ilaa heer madaxweyne ilaa qasradii inaanaanu kala hadhin ee aanu ku talagalay adduun hadday ku hagaagaysana inaan ku hagaajino arrin hadday ku hagaagaysana inaan ku hagaajino xoog hadday ku hagaagaysana inaan ku hagaajino intaas kuwa naga diyaar ilaahay naguma qabantii xoogga oo waa naga furanteen inta yaraan kale warursanna adeebtaynu kala diraynaa waxaa inoo hadhay uu waxa weeye ninka la yidhaahdo cali xoorxoor baanu xalay garan kartano ka warursan meesha iyo wax ka taagan iyo gartabanimi doono waxaan ku walaalo annagu de gal cadaawo meesha nagu dhigi maayaa ciidina dhexgeli maysa nimankae ayagaa isu tegayo waxay ka bilaabayaan artiya awal sidaynu ahaan jirnay maxay iska bedelay sidii ilaahay noo abuurayn ahaan jirnay maxay iska bedelay intaanay arrintaba dhexgelin dabeedna wixii horay soo xusuusanayaan inaa ahaan jiray markay soo xusuustaanna ciddii wax ka bedashay baa la odhanaya deedinkaa wax ka bedelay idinkaa wax ka bedelay gal cadaawo la qaadi maayo sida idinka yade saxaaqa mamiinaada ciise iyo saxaaqa